gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhaweeyay cashuur dhaafkii ay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u sameysay raashinka la soo dajiyo iyo sidoo kale abag iyo sidoo kale agabka lagaga hortago cudurka coronavirus iyo sidoo kale kabkii ay xukuumadda Soomaaliland u sameysay ganacsatada yaryar waxaan doonayaa halkan maanta in lagu mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo galwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi iyo gaar ahaan wasiirka horumarinta maaliyadda oo runtii shalayto soo saaray go'aan dhammaan dadka reer Soomaaliland ku diirsaday iyo ganacsataduba iyo dadweynaha oo intuba runtii ay si mug leh u gaarayso waxtarkaas wasiirku waxa uu sheegay inuu dhimay dhammaan raashinkii daruuriga ahaa 120 waxa kale oo uu sheegay inuu dhimay ama uu cashuur dhaaf siiyey dhammaan agabka loo isticmaalo COVID-19 uu taana cashuur dhaaf siiyey hadday tahay gloveska gacmaha la gashado iyo hadday tahay masaskan afka lagu xidho qalabka lagu eego dawooyinka lagu eego xumadda qalabka dhakhaatiirtu gashato iyo neerista iyo dawada gaarka ah khusaysa runtii arrinkaasina waa arrin weyn oo waxtar weyn u leh dadka ay dhibaateeyeen caafimaadka iyo dhaqaalahooda waxa kale oo uu sameeyey arrin aad iyo aad u mug leh oo ah inuu sanduuq ugu shubay $1 million dadka ay u saameyn ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha COVID-19 waxa kale oo uu sanduuq ugu shubay $1 million in ganacsatada yaryar ee dhibaatadu ka soo gaadhay muxuu ahaa dhibaatada maanta taagan ee uu sababay COVID-19 uu iyagana lagu kabaayo arrinkaasna waan uga mahadnaqayaa waxaan kale uga mahadnaqayaa inuu xasuusiyey aniguna aan runtii ku daraayo ra'yigayga amaan taageerayatiisa oo ah baaranka Soomaaliland ciddii ay lacag siiyeen ee deenku ahayd in muddada loo tixgeliyo ay dhibtadan soo kordhay ciddii dambe wax doonaysana shuruudaha loo khafiifiyo tiyo la tixgelinayo dhibaatadan ay inoo geysatay waxaan taa ku sii darayaa ganacsatada waaweyn hadday yihiin kuwa raashinka keena hadday yihiin kuwa agabka dhismaha keena ama dhammaanba ganacsatada waaweyn ee ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar sii siiya alaabta ee deymiya iyaguna sidaasi lamid ah inay u tixgeliyaan dadkii ay deynta ku lahaayeen dhibtaas soo gaadhay runtii hadday wax ka dhimayaan iyo hadday wax ka deynayaanba iyo hadday muddada u dheereynayaanba waanu ku dhiirigelinaynaa arrinkaa in la tixgeliyo fikirkan ka yimi wasaaradda horumarinta maaliyadda oo nu aada u taageerayno haddaanu nahay rugtii ganacsiga waxaanu ku daraynaa inaanu ganacsatada runtii oo aan ogahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka inay yihiin cidda gurmata ee ugu horreysa marka dhibaato soo daristo inay maantana sidoodii si mug leh uga qayb qaataan qaaraan bixinta iyo sanaduuqda la furay oo ay wax ku darsadaan sidii ay awalba ay yeeli jireen waxaan kale oo runtii halkan ka hambalaynayaa guddida loo magacaabay ee ganacsatada ah ee loo magacaabay inay arrintaa ka howlgasho oo runtii shirkoodi ugu horreeyana berita u bilaabmi doono inaan ugula ducayno waqtigooda ay siiyeen in ay wax ka qabtaan ama soo guraan qaaraankii loo baahnaa ee ay lagaga qayb galayay waxtarka dadka ay dhibaatadu gaarsiisay caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxaan halkan kale oo aan ku darayaa xukuumaddu waxay noo sheegeen $1 million oo kale in ay raashin kaga iibsadaan dadkeenii gudaha wax ka soo saaray sida haruurkii iyo arbakhidii iyo wixii kaleba si ay u dhiirigeliyaan inaanay dhulka ku niyad jabin oo ay kaga iibsadaan lacagtooda iyagu dowladduna kala wareegto $500,000 dowladdana waa uga mahadnaqaynaa ganacsatadana waxaa leynay ka faa'iidaysta
أو حلقة روبكا دمانتين كان عشان تذا جود أو وين يكوي بأول باب يرنشري إنه حصل صار كدلكه لو تشيستو ما دام إنه أرك إنه هدي عدو اللي بس هالسوق هلا ما أنت أي لك ولا أنت إنه اللي ما هو حيسي وكل حساب تميو إنه إنه نادك كنت ذا له sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland waxa uu ka hadlay kor u kac ku yimi qiimaha bariiska waxaana uu sheegay in aanay qiimaha kordhin ganacsatada Soomaaliland balse kor u kac qiimahaasi uu ka yimi warshadaha soo saara bariisku sheega la yiraahdo bariiska ayaa waxa ka kordhay cidii soo saaraysay oo deer runtii warshadihii taagnaa iyo shaqaalihii yaraaday ay sababtay in أفرتن دولار تانكي كوردو وشيء بريسكا شيء بريسكا أفرتك هذا دولار كوردي مو يعني سكرتي هوسمي ودعدي دقيق دينا هوسمي ودعدي سليد دينا هوسمي ودعدي سدح رأي تم هوسمي ودعين تذكر إنه مش شيء وح هوسم لعيه وح كوردي مش شيء كان مركان تاب بريسكو رنتي وحوي شيء كوردي ولا سلق غيري دل دل ما أنت سيده هرمها ni waliba uu ogaan kara tanka bariiska wax lagu iibiyo shalay wixii lagu iibiyay bishii hore wixii lagu iibiyay iyo maanta wixii lagu iibiyay internetka sidoo kale galeysa globalka dibadda wad helaysa marka sheegaysa 40 dollar buu ha 40 dollar kordhayna wax ku kordhay warshadii soo saaray hoos baan u socdaa waan u dhacay waan u sii socdaa xariir koosaar telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa.